السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ جيستي الكسول واده برنامج كي حلاش رضاه دلجر ومال نمو أحد تاريخ دو حيكو بيغنتاي أفر تبش سقالاد لبكون يلبي اللباتن qodobada barnaamijka xulashada daljir duurnimadan aad ku dhageysan doontaan waxa kamid ah runtii waxa sharaf weyn noo ah in maanta uu kulankan lagu dooranayo gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa noo soo dhamaado doorasho ka dhacday ayl oo uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka Puntland oo lagu doortay gudoomiye iyo ku xigeen shaqaalaha isbitaalka guud ee degmada Qardho oo guud ahaan joojiyay shaqadii ay hayeen madaxweynaha Puntland iyo fudi la socotay waxaan dhigaa barnaamijkaas xalalka ka dhacay waa barnaamij oo sidii xildhibaanada Puntland ee federaalku metray loo soo xulay oo kale bay ahayd gudoomiye ku xigeenkii hore ee degmada Ufayn oo sheegay inay dhicisay uday doorasho ka dhacday xalay degmada Ufayn qodobada iyo qodob kale oo uu ka mid yahay sicirka iyo suuqa ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka xulashada daljir waxa kale oo aad ku dhageysan doontaan ku kala naqroono mel wana fabareed melna wanimciyo ray studio daljir boosaaso ayuu barnaamijka idinka imanaya wax nagala socotaan dhamaan fahmiyada ku baahsan dhul udug galmudug qayb ka mid ah Soomaaliland dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook live abka daljir webka daljir YouTube stream live arra idil oo dhan ayaad naga dhageysanaysaan u diyaar garoobo mar kale barnaamijkii xulashada daljir wa hagaag intaanan ugu dagaalayna sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen intaas oo dhan waxa ka soo hormaraya warkii xulashada daqaladan ayaa soo jeedinaysa mahadsanid faadumo hawlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee ADMIS ayaa wacad ku maray in ay la shaqeyn doonaan ciidamada amaanka ee dalka ee wada hawlgalada nabadda lagu ilaalinayo inkastoo ay kordheen weerarada Al-Shabaab ka geystaan gudaha Soomaaliya ADMIS ayaa sidoo kale cambaareysay weerarkii habeenimada Jimcaha ay Shabaab ku qaadeen kolonyo gaadiid ah kaasi oo sababay dhimashada 20 qof iyo burburka 7 baabuur oo 8 raashin iyo sahay biyo ah kaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ADMIS ayaa u tacsiyeysay qoysaskii laga dilay dadkaasi waxaana sheegay in ay ka go'an tahay in ay la shaqeeyaan ciidamada amaanka xooga dalka si loo helo nabad iyo amni ka dhalata Soomaaliya ayaa lagu yiri war saxaafadeed ay soo saareen midowga Afrika Amisom hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilay saraakiisha amaanka ee gobolka Hiiraan ay xaqiijiyeen in dhimashadu ay gaadhay 20 qof halka 7 baabuur oo sahay raashin siday kala soo qaaday magaalada Beledweyne kuna sii jeeday degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan lugubay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo federaalka gudigan oo uu hoggaaminayay gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo federaalka mudane Abuukar Sheekh Cabdi Ibraahin ayaa isaga iyo xubnihiisu la wadaageen wasiirka warbixin la xidhiidha hawlaha shaqo ee gudiga ay ka qabteen hirgelinta iyo horumarinta federaalaynta soo hodimaynta maamul goboleedyada iyo degmooyinka iyo maaraynta xog dhuleedka dalka iyada oo sidoo kale wasiirka hor dhigay waxyaabaha iminka hortabinta u leh iyo sida ay doonayaan in ay u caawiyaan wasaaradda sidii ay u gudageli lahaayeen hawlaha dastuuriga ah ugu dambeyntiina gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay gudi isugu jira ganacsato iyo gudoonka jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg ee Koonfur Afrika gudoomiyaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda ku nool dalka Koonfur Afrika uga mahadceliyay kulankan isla markaana kula dardaarmay in ay isku xidnaadaan ayna muujiyaan midnimadooda waxa uu ka dhageystay warbixin ku aadan dhibaatooyinka weerarada u badan ee ay kala kulmaan burcabadeedka Koonfur Afrikaanka kuwaas oo hantidooda iska qaata sidoo kalena
waxa uu ballan qaaday in dawladdu xal u raadin doonto arrintaasi. Ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa ganacsatada iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika kula dardaarmay in ay qayb ka noqdaan caawimada dadka ay saameeyeen abaaraha baahsan ee ka jira Soomaaliya. Guud ahaan waa iga intaa warkii xulashada oo qayb ka ah barnaamijka aan dib idinku celiyo Faadmo Degan iyo barnaamijka xulashada oo dhammaystiran. Mahadsanid deeqo, haatanna qadar adeega bulshada ah. Adoo xiiqsanaayo internet xawaare leh, wuxuu jamaalma kugu yahay waadigan xasilayo xurto beeray oo degay, goolisba xanaaniyo xasil kugu filan oo ku xirmaysa internetkii ugu xawaare sareeyay. Isticmaalka xirmooyinka internetka goolis waxa ay kala yihiin daily ama maalinle. 25 senti waxay la mid tahay 300 MB. konton senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5 waxay la mid tahay 15 GB. weekly ama toddobaadle 25 senti waxay la mid tahay 200 MB, konton senti waxay la mid tahay 500 MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5 waxay la mid tahay 12 GB. Hagaag, aan guda gale sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa goob joog ka noqday doorashada golaha deegaanka degmada Ayl ee gobolka Nugaal, taasoo qayb ka ahayd 3 degmo ee doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo cod. Haddaba doorashadaasi kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane. Runtii waxaa sharaf weyn ah in maanta uu kulankan lagu dooranayo gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa noo soo dhamaado. Waxaan uga mahadcelinayaa shacabka degmada Ayl oo runtii xamaasadda doorashada markii hore iyo haddaba ay aad u weyn tahay. Waxay arrintaasi muujinaysaa dareenka dimuqraadiyadeed iyo tartanka caafimaadka qaba. Waxaan si gaar uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee Puntland oo runtii si wanaagsan uga soo shaqeeyay howlahan hadda halka ka soo gabagaboobay. Dabcan degmadan waa degmadii saddexaad, 3 degmo ee hordhaca u ahaa doorashooyinka. Waxaan Ilaahay mahadiisa inay maanta si guula ku soo dhammaatay. Waxaan sidoo kaleeto u mahadcelinayaa dhammaan degmooyinka kaleeto iyagana gudoomiyayaashooda saasoo kale loo doortay. Waa marxalad cusub oo aan rajaynayo inuu dalkan hore ugu socdo. Dabcan doorashooyinku way nagu cusub yihiin, ururada iyo siyaasaddu waa ay cusub tahay. Wax badanna waa laga bartay oo xagga shuruucda iyo habka doorashada loo geli doono. Waxaan rajaynaynaa in hore loo sii wadi doono wax walba oo doorashooyinka xeerarkeeda ku saabsan, si loo gaaro horumar la taaban karo iyo kalsooni ku dhisan in dadku codkooda uu sidii ay rabeen u shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa inay Puntland u dhalatay maalin cusub, 3 golo oo degaan oo lasoo doortay oo golayaashoodii ay maanta shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inay golayaashooda si wanaagsan u shaqayn doonaan muddada soo socota. Dabcan kulamadan waa hordhac, waa xaflad, khudbado badan halka uma baahnin. Waxaan rajaynaynaa inay halkaas nooga sii socon doonaan howlaha shaqo ee la sugayo. Degmada Ayl oo degmo taariikhi ah oo degmo dhaqaalaha Puntland qayb weyn ka soo qaadatay, waxaan rajaynaynaa in golahan cusub ee la doortay uu firfircooni gelin doono, horumarkeedana uu ka shaqayn doono, isbeddel muuqdana la gaari doono haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaa dowladda Puntland ka go'an inay degmadan si dhow ula shaqayso mashaariicda horumarinta, in ay wax ka qabato, inay noqoto meelaha madaxda dalka soo booqata la keeno, inay noqoto meel loo diyaariyo siday u noqon lahayd meelaha taariikhiga ah ee dalxiiska loo yimaado. Waxaan uga mahadcelinayaa ganacsatada waayadan dambe u soo jeesatay ee hoteelada cusub ka dhisaysa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay horumarka ka socda dhinaca waxbarashada iyo dhinacyada kaleeto oo dhanba. Dabcan horumarkaas iskama imaan, dadaal dheer buu ku yimid, marxalado badan soo maray, maanta marxalad cusub buu maray. Marxaladan cusub aan rajaynayo dadka reer Ayl inay la xisaabtami doonaan madaxda cusub ay u doorteen. Waxaan ku rajo weynahay inay degmada Ayl isbeddel muuqda oo la taaban karo ay yeelan doonto. Waxaad ogtihiin maanta waxaa lasoo dhagax dhigay jidkii, inkastoo hore loo dhagax dhigay, laakiin kan waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii taabagala ee rumooba Ilaahay idankiis.
دولة أهان هي شعب أهان بوين كقيب قادم دوننا عالم كان وان كرجينا إذا قعدت كجيستين كقيب قادم دونت وحن كلور ربع هالكرينا كعد يو دولة بنتلان إذا جرب سيد دونتو تيبك أو أه جودي كدور شوين كأحر صارن وقبان دونا هدي له إنه أنت كدمن أدون كنا وحن كرجينا هاي هذا دقدة جيس كجيستا أرمها دور شوين كينا قعدت كجيستان وحن رجينا إن وحن ما أنت دعي إن يتصالف في عنور نقدان إن شروع ذا ذلك لا إلى ليه إن خرادات كهلك كسب بحي ودب دب ودعن قفكو وحال الرباها دوسن من سنين أرك وكتر سنة هاي إنه مركه هرب أقولان واحد أكتين ذات كهلك فردية شخص شخص اللي ما دورن أورال دورت إن لا احترام الدستور ك إن لا احترام حركة دور شوين ك إن لا احترام النظام كديمقراطية دوا مهم ويلي واندريم كرنا برشدة إنه إن إنسان أبص لين أرمهان إن أرمها قبيل كويلي سامين كله يوم أدريم كرنا كلا دو أركت دوانان أن كل سنين شرعي لبعض في النوكينية فعنو باهنا كلا دو أركت دوانان تينا إن أن صندوق يضع عضين تكو كلا بيحنو قفك أق إنو كالسوني دات كان هايستا إن قعند اللقتاقي إن لغسوا وحفر غير حيا ماله محايا لي قفك استا أرك ويهي وأركا يا ميشو آدي وأنا صح سيدا ندامك قفنا أركيسا هدوي أركا لاتو oo ka tir badan uu la galayo inuu yiraahdo ururkaas wax la dhisaayo waa uu xaq buu leeyahay laakiin ururada nambarka badan haysta xaq waxay u leeyihiin inay dhisaan golaha iyagaana xaq u leh marka waxaan rabnaa shuruucda iyo nidaamkan in la ilaaliyo xasiloonida in la ilaaliyo horumarka dawladnimadana waxaan runtii ka cudurdaaranayna gaabiska ka yimid dhinaca dawladda iyo dhinaca tiibag oo ah xagga wacyigelinta doorashooyinka oo aad u hooseysa laakiin waxaad ogaataan saddexdan degmo waxay ahaayeen in lagu tijaabiyo meelaha dulduleelada naga haystaan waxaa cad in dulduleeladii ay hadda soo baxeen qaybtood waxaad ogtihiin xilligii la codeynayay meelaha qaarkood inay ku badnaayeen dadku hal seejana ahayd meelaha qaarkood ay ku yaraayeen meelaha qaarkood waxaa ogtihiin dadkii oo israjiisgareeyey inay waqti u waayeen inay kaarkoodi qaataan oo codeeyeen waxyaabo badan oo khaladaada soo baxay waxaad ogtihiin xilliyada registration ku dhacay iyo xilliga la codeynayo inay laba marxalado kala duwan ahayd xilliyada abaartu inay dadku hayaamayaan dadkeenu reer guuraaba u badan yahay waxaas oo dhan waxay ahayd wixii laga bartay oo aan rajaynayno degmooyinka dambe oo aan geli doono inay cilladaan nooga imaan aad baad u mahadsan tihiin xafladdani waxay ahayd xaflad runtii muhiimaddeeda gaar kale inaan xafladdan ka soo qayb galo waxaa saldhig u ahayd degmada eyl oo degmo taariikhiya oo soomaaliya oo dhan taariikh badan ku leh oo madax badan oo Soomaaliyeed oo weliba kuwa caalamiga noqday magaaladan ay dhashay sidaad ogtihiin waxaad ogtihiin Cabdiqawi magaaladan ku dhashay oo gaaray qof bini'aadan oo Soomaaliyeed heerka ugu sarreeya uu gaaray inuu maxkamadda caalamiga madax ka noqdo waxaad ogtihiin magaaladan waxaa ku dhashay dad fara badan oo sidoo hadda dadka markuu u kala qaybsamay magac ku yeeshay oo degaano kale ka soo jeeda hadda magaalada tan waxay ahayd magaalo jamcisay dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan aad uga xumahay guryihii quruuxda badnaa iyo dadkii aan meeshan deganaa inay maanta faaruq tahay guryo fara badan dudusan yihiin golaha kare waxaa la rabaa inuu tusaale u noqdo magaaladan haybaddii sharaftii lahayd inay ku soo celiso inay noqoto magaalo loo dhan yahay inay noqoto magaalo Puntland iyo Soomaaliya ay ku faanto runtii waxaa sharaf noo ah madaxda dalkan timaada wixii yiraahdaan eelhana la geeyo madaxweynaha jamhuuriyadda hadda u dambeeyay nasiib darro ciriiri waqtiyo haysa darteed wuxuu jeclaa inuu eel soo booqdo yimaado waxaan rajaynayaa inay magaalada tan noqoto meel kulmisa madaxda caalamka iyo kuwa Soomaaliyeed oo loo soo dalxiistago waxaan laga rabaa xadaaradii lagu soo aada inaan muujisaan waxaan rajaynayaa dadka reer geel ee xadaariga ahaa yaan taariikhdu inaga xumaanin yaysan taariikhdu nagu xumaanin midnimadiina ilaashada horumarkiina ilaashada kala aragti duwanaantiinana ixtiraama ma diideyno inaa kala aragti duwanaataan laakiin waxaan rabaa markay doorashooyinku dhammaadaan wixii lagu heshiina dhammaato waxaa ceeb ku ahayd eyl inay muddo ka badan kuwii degmooyin kale ee dib u dhacdo arrintaas farsamo xumadeeda waxaan rajaynayaa inay meelaha kale ka dhicin idinkana inaa ka bogsootaan wixii khaladaad oo dhacay
waxaan rajaynayaa madaxda la doortay inay si daacad ah oo siman ugu shaqeeyaan. Maanta laga bilaabo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku ma aha dad urur gaar u shaqeynaya, waa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Eyl. Waxay u wada shaqeynayaan dhammaan shacabka degmada Eyl. Waxaa la rabaa golaha deegaanka, ururada kale ku jira inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Taladana waa wada leeyihiin 72 iyo ilaalinaya shuruucahooda iyo xeer hoosaadka ay ku dhaqmi doonaan. Waxaan rajaynayaa qofkii ku dhaqmi waayay xeerka iyo shuruucda, dadweynuhu idinkaa doortay xaq waxa u leedihin inaad boos ka qaadaan. Cid dambe oo dowladdu ay ka qaadi doonto ma jirto xilka, laakiin golayaasha ayaa ka qaadi doona oo matalaya shacabka. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan dad lala xisaabtamo, accountable u ah bulshada, ilaaliya shuruucda iyo nidaamka bulshada lagu adeega. Dowlad ahaan annaguna waxaan isha ku hayn doonaa mashaariicaha halka ka filaaya iyo siday u socon doonaan. Waxaan rajaynaynaa isbeddel muuqda inaad arki doontaan. Waxaan ku rajo weynahay iftiinkan abuurmay ee doorashada qofka iyo cod ah oo habeen barkaas intaa u fadhiyaan waxay markhaanti ka tahay siday dadku u ilaashanayaan wixii ay waqtiga ka galay oo juhdigu ka galay oo codkooda ay ku doorteen dadka inay maanta goobjoog u hadaan. Arrintaas waxay farxad gelinaysaa annaga oo reer Puntland ah, Soomaalida oo u humuum qabta inay taladooda la soo noqdaan, iyo caalamka oo rajaynaya Soomaaliya oo 30 sano siyaasadeeda wareer ku jira inay degganaansho siyaasadeed hesho. Waxaan rajaynayaa dooduhu inay ka dhexdhacaan golayaasha dowladda oo ay maraan shuruucdii qawaaniinta. Xilligii qof walba looma dhamma iyo qaylo waa laga gudbay. Waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya cod iyo kalsooni in lagu kala baxo, iyo shaqo hufnaan iyo sharci. Waxaan rajaynayaa bulshada qiimaha badan ee halka horteeda fadhida ee reer Eyl inaa garbaha qabataan dhismaha golahan oo ka duwan golayaashii deegaanka hore aan arki jirnay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inuu maanta ay noo noqoto maalin taariikhi ah. Waxaan rajaynayaa inay magaalada Eyl u noqoto beej cusub oo horumarkeeda saldhig u ah. Waxaan rajaynayaa isbeddelka tacliimeed ee hadda ka socda iyo macallimiinta ajnabiga halkada la fadhida oo runtii aan muddo aysan helin wax ka badan inay hesho. Waxaan rajaynayaa guryaha dayacan in dib loo dayactiro. Waxaan ballan qaadaynaa guryaha dowladda inaan dib u dayactiri doono dowlad ahaan muddada aan joogno. Waxaan ka rajaynayaa golayaasha deegaanka guryaha ay dowladda hoose leedahay inay dayactiraan dhammaantood, gacanna waan ka sii doono. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Eyl ee dibadda iyo gudaha jiraba, waxaan fariin halka uga dirayaa qof kasta oo deegaan halka ku ahaan jira guryo kuleh inay guryahooda dayacan ay dib u dayactirtaan. Cid kasta oo reer Eyl ah ama meesha ugu dhowo garowga ha degto oo haga u guurto ama meelo kale ha aadaan, waxaan rabaa magaaladan taariikhiga in taariikhdeeda dib loo soo celiyo. Waa taariikh ummadda Soomaalida leedahay, waa taariikh dadka reer Puntland leeyahay. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar hawsha maanta la gaaray. Waxaan u rajaynayaa gudoomiyaha gudoomiye xukeenka in Ilaahay u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag barnaamijka xulashada Daljar ayaa dhegaysanaysaan. Shaqaalaha isbitaalka guud ee degmada Qardho ayaa guud ahaan waxa ay joojiyeen shaqadii ay hayeen, waxana ay dhigeen bannaanbax. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan wariyahan magaalada Qardho Siciid Rakaawi ayaa inoo soo diray. Shaqaalaha isbitaalka Qardho ayaa saaka shaqadii joojiyay, sidoo kalena sameeyay bannaanbax ay ugu soo horjeedeen maamulka isbitaalka Qardho. Shaqaalaha oo sitay boorar ay ku xardhan tahay madaxweyne isbitaalka Qardho qalabkiisu badbaado raba, annaguna cadaalad ayaa rabnaa, ayaa safaf dhaadheer ku galay afafka hore ee isbitaalka. Qaar ka mid ah bannaanbaxayaasha ayaa nooga waramay waxyaabaha sababay in saaka istaagto shaqadii ka socotay isbitaalka guud ee magaalada Qardho, kuna sababay inay bannaanbaxan ay sameeyaan. Haddaba waa kuwan iyago madaxweynaha Puntland ka codsaday in loo tixgeliyo codsigooda, iyagoona sheegay inay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen shaqaaluhu. Maanta waxaan shucuurteena muujinaynaa inaan ka dhiidhinayno agaasimihii isbitaalka Karuur, Jaamac Karuur oo naloo soo ceshay, oo haddana dee lagu soo ceshay degreetama madaxweyne. Waana arrintaasna anagu aanan rabin oo aanan u baahnayn. Isbitaalku cadaalad buu u baahan yahay, sida halkudhigeen u yahay. Cadaalad baanu rabnaa mudane madaxweyne. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad nooga soo jawaabto. Insha Allah baahiyaheenana aad waxayse xuquuq baa naga maqan. Xuquuqdeena waa kun waa dhunsan tahay, xuquuqda isbitaalku waa dhunsan yahay, shaqaalihii isbitaalku way gadoodsan yihiin. Marka waxaan rabnaa mudane madaxweyne kaa codsanaynaa inaad haddii Ilaahay kuri arrintaa wax nagala qabato insha Allah. Waxaan ugu maqalaa marka
ninkii loo haystay dambiga oo ahaa agaasimihii jaamac Karool Dab in la yiraahdo isagii baa dib laydinku soo celinayaa waraaq digreeta lagu soo magacaabo taasaana ku mudaharaadeyna nin eedaysana oo dambi ku jiraan eedtiisa meelna la saarin oo dambi leh oo dalka iyo dadka iyo dalkaba dambi ka galay oo aan haddana wax laga qabtay jiro haddana dib loo magacaabay madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dani waxaan u sheegaynaa arintaas inuu wax ka qabto arinta cabashada haddana shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka qaranka arinta isaga u soo gudbinayna arintaasna waa arin la yaqaan waa arin mubaaxa waa arin cid walba ogtahay oo dadka og maaliyadda og waxa og maxkamadda wasaaradu waa ogtay iyagoo dhan waa ogihiin arintaasna cabasho ka nahay haddana shaqaalaha waxaan u codsanaynaa shaqaalaha xuquuqda ka maqan iyagana inay helaan hadii aan arimahaasi sidii ahayn looga hawl gelin hawlahaasi waxay noqonayaan deeq hawle farafara ku taago oo wada shaqayntii iyo kala dambeyntii iyo wixii baa dhumaaya maray jaalmada hooyna waxaan ka codsanaynaa arinta inaan noo soo faragelisid oo ummadaas waxa u dhaxada u dhaxay wixii jira xaaladda inaa wax nooga qabatid oo aan noo timaadid ama cid noo soo diida arinta wax ka qabata waana ku salaamayna dhamaantay waana maadsantay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh alxamdulillaah ilaahay baa maadna duuka ay keenay meesha alaga wax ka salaamaya madaxweynaha Puntland Cabdullaahi Saciid Dani madaxweyne halkan warqadana waxaan wadanaa waa cabasho adiga ah cabashadaas oo madaxweyne cadaalad baan rabnaa waa cadaalad baan rabnaa shaqaalaanahay intaas oo sana meeshka shaqeynaynay mana jecelin adiga wax ku dhibaya inaan nagu nibaano ana u malayn waraaqdan waa madaxweyne cadaalad baan rabnaa wax kale ma ahan ilaahay adigaan ku dacwoonay marka cadaalad baan rabnaa cadaalad baan rabnaa insha Allah Saciid Cabdi ka warbaahin daljir hagaag sidaad horeba u soo maqasheen degmada Ayl wax ka dhacday doorasho taas oo lagu doortay gudoomiyaha degmadaasi hadaba gudoomiye ku xigeenkii hore ee degmada Ufayn Cadeysi Cabdi Cadeysi oo goob joog u ahaa doorasho hore uga dhacday degmada Ufayn ayaa ka hadlay sida ay doorashadu xalay uga dhacday degmada Ayl waxana uu sheegay in guud ahaan ay dhicisowday doorashadii tijaabada ahayd ee ka dhacday saddexda degmo Ayl qarno iyo Ufayn taas oo sababay rabitaanka reer Ayl oo aan la tixgelin waa sida uu hadalka u dhigay wallahi doorashadii ka dhacday ee xalay aan daawaneynay ee waxa la dhigi karaa aad bay u nasiixin tahay in dimuqraadiyadii Puntland ka socotay ee xalay Ayl ku dhicisowday halkaas ay la soo oran karin ummadda Puntland ay ka niyad jabtay wixii xalay ay ka dhacay madaxweynaha Puntland iyo fuudi la socotay waxaan dhigaa barnaamijkaas xalalka ka dhacday waa barnaamij u eg sidii xildhibaanada Puntland ee federaal kumitiraay loo soo xulay oo kale bay ahayd madaxweynuhu hadduu rabay isbaxadda doorashada Puntland iyo qaadkeeda waxaa jiifu fayna inuu kasoo qayb galo halkaas ay ka dhacday wax doorasho daafsiisan ay doorasho daah furan tartan furan oo ka dhacday hal cid lagu kala qaaday waa gartay marka doorashadii Ufayn ka dhacday iyo tan Ayl xalay ka dhacday farqiga u dhexeeya muxuu noqon karaa oo adiga ku muuqday degray doorashada Ayl ka dhacday tii Ufayn ka dhacday waxaa la sidii karaa Ufayn waxa ka dhacday doorasho tartan furana ururada Puntland iyo madaxda Puntland ba ilgaar ay ku hayeen doorasho shacabka reer Puntland ay islahaayeen dimuqraadiyadii hirgashay waa sii socon kartaa laakiin tii xalay ka dhacday Ayl ma ahayn doorasho furan waa ahayd doorasho lagu shubtay doorasho la gacan bidixayay doorasho gacantaag xataa laba sheeda weligay aan dimuqraadiyada arag haddii waxa sidii karaa madaxweynuhu xalay aad baan ka shaqsi ahaan aan uga xumaaday madaxweynuhu waxaa goobsho ka ahaado madaxweynuhu sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo doorashada dimuqraadiyada maalin kasta u dhaqayay waa sii wadaynaa waxay ahayd inuu kasoo qayb galo si Ufaynan ka cadays ahaan aan waxaan aaminsanaa dimuqraadiyadii Puntland soo socotay oo muddada saddex sano madaxweynuhu ka shaqeynayay inuu soo xanaystoogtay ee halka ku qabaaday degmada Ayl madaxweynuhuna dee wixii hal intaa ka dameeya hadduu waxaan si wadooda ay tahay sasan inuu rabo inuu laba sano ku darsado ama waqti kordhinay ka tahay taasna Puntland waxa wada ogol ay ku dhisan tahay u malayn maayo inay taasu dhacayso madaxweynuhu u diyaar garoobo laba kun iyo afar atka insha Allah wixii gaara qori xalaala inuu Puntland ka qabto taasu waa wixii ka dhaca qardayo Ufayn
wixii ka dhacay oo kale in halka ka saan baqaadaan ma dhihi karo reer ay waa nasiib badan yihiin dadku shacabka qarax bay istaageen cid bay doorteen maysan helin cid ay doorteen waa gartay ayn markii hore aad u xoogweyn baa jira oo aad loo gacan didixaynayay oo ururadu saayeen ma wixii xalay ka dhacayna dee waxay ahayd musiibo aad u weyno aan isdii jiray shacabka qoraxda istaagay afri waqtiga saacadaynayay safafka dheer galay ma aysan helin rabitaankoodii waxay doonayeen ururkoo ku xoogalaa laakiin aqlabiyadda waxaa haysta ururada mucaaradka kama aanan xumayn si sharciya hadday kusoo bixi lahaayeen ururka dowladdu waa loo hambaliyeyn lahaa sida awixii ugu hambaliyeyen laakiin xali wixii meesha doorashada xataa inay maanta dhacda waa la sugaayay laakiin waa la soo qadimay wax aan macquul ahayn ba xale ay ka dhacay marka maxaa laga baran karaa talaabo si hore ma loo sii qaadi karaa sida ay u socdaan hadda nidaamka xisbiyada ee puntland iyo tijaabadii degmooyinka may anu waxaan aaminsanahay ururada dadka ila xaqligaa aaminsan in doorashadii puntland saddexda tari soo socotay xale halka ku dhibisooday halkaana ku istaagtay waa keliya madaxweynaha laga sugaaya tahay in waqtigiisa uu ku qabto doorasho xor iyo xalaal ah sida horena wax loo soo doorto waa gartay marka ugu dambeyntii waxaad goobjoog u ahayd doorasho hufnaan lahayd oo ka dhacday ee ufayn dadkii shacabka ahaa ee reer ayl qaar ka mida mudaharaadyo iyo dibadbaxyo ayay dhigeen marka tala ahaan maxaad soo jeedin lahayd shacabka reer puntland shacabka reer ayl waxaan usoo jeedinayaa wuyo aan waan ku taagnahay in wax dimuqraadiyad aysan puntland aysan ka jirin aynu sugno madaxda madaxweynaha ku-xiga sida cabdillaahi dani sida uu usii anbaqaado halkaana ay dib odayaashii doona dib loogu laabto haatanna xubinta sicirka iyo suuqa yaasiin seeso ayaa soo jeedinaya ku soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada boosaaso waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah yaasiin axmed warsame yaasiin seeso aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada boosaaso waxaa la kala siisanayaa $30 kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $33 kiishka sokorta waxaa la kala siisanayaa $48 kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $9 kartoonka saliidda ee xayaad waxaa la kala siisanayaa $38 caagada saliidda xayaad waxaa la kala siisanayaa $7 kartoonka kalluunka omar waxaa la kala siisanayaa $34 kartoonka kalluunka xaabo ee dalka waxaa la kala siisanayaa $30 kartoonka caanaha ee amis waxaa la kala siisanayaa $75 daasada caanaha waxaa la kala siisanayaa $16 kartoonka biyaha ee hubaal waxaa la kala siisanayaa $3 kartoonka sharaabka ee raniflud waxaa la kala siisanayaa $9 dhanka kale ee suuqa khudaarta haddaynu eegno magaalada boosaaso kiilooga waxaa la kala siisanayaa $1.05 kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1 kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1 xabada qaraha waxaa la kala siisanayaa $5 xabada mooska waxaa la kala siisanayaa $0.03 xabada batiikha waxaa la kala siisanayaa $1 dhanka kale ee suuqa seelada ee adhiga haddaynu eegno magaalada boosaaso adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $75 heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $64 heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $55 dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada boosaaso geela qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $1,200 sanayaa $890 saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $725 dhanka kale shidaalka haddaynu eegno magaalada boosaaso tanaga naafatada waxaa la kala siisanayaa $22 tanaga baasiinka waxaa la kala siisanayaa $23.04 xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada boosaaso waa naga intaa waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah yaasiin axmed warsame yaasiin seeso raadio daljir magaalada boosaaso qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamijka xulashada daljir studiyaha daljira boosaaso ayuu idinka imanayay anoo degana ayaa soo saaray idinla socodsiinayay barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo naftu waa nayeelin
سي ولا الكه شلق بين يمكن نقول كيون دي ماني نون معكتي ولا الكه شلق بين يمكن نقول كيون دي ماني نون حبليون كذي بوكلا تنقطي